kulanka shirkan jira ciid ay ku qabteen hotel Hindiyaane caasimadda magaalada Hargeysa. Beelaha Muuse Dheryo ayaa waxay baaq u direen beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhexmarayso deegaanka Dhumay ee Koonfurta gobolka Sool. Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen madasha aqoonyahanka iyo waxgaradka ee Maamuus ayaa waxay ugu baaqeen beelahaasi in ay nabad ku soo dabaalaan isla markaasina ay ilaaliyaan xasiloonida. Kulankani waxaa goobjoog ku ahaa halkaasi Sulaadiin Uqaal wax garad aqoonyahanka beeshaasi Muuse Dheryo waxaanay si wada jira baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee Koonfurta gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in nabadgelyadu tahay ta wadan kasta amaba bulsho kasta ay ku faanto isla markaasina ah xudunta dal kastaba uu horumar ka gaadho, maadaama bay yidhaahdeen nabadgelyadu ay tahay ta keliya ee maanta lagu gamacsan yahay. Barbilowna waxaa halkaasi shirka jaraa'idka ifafuray kana hadlay gudoomiyaha madasha aqoonyahanka iyo waxgaradka ee Maamuus mudane Carafaad Maxamed Ibraahin, waxaana halkaasi baaq nabadeed uga diray beelahaasi walaalaha. Shirkayagan maanta ay halkan u fadhiyaan inay baaq nabadeed u diraan walaalaha dirirtu ka dhacday ee markaasi Koonfurta gobolka Sool. Run ahaantii waxaan ku bilaabayaa walaalayaal in dagaalku waxa weeyaan dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Run ahaantii waxaa ka qurux badan in qoryaha ama qoriga lagu bedelo qalin. Waxaan leeyahay anigoo dhinacii dhalinyarada afka dhalinyarada ku hadlaya in dhalinyaradu ay doorkooga ka qaataan nabadaynta. Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray oo baaqa nabadeed diray Suldaan Faarax Xasan Siciid, Caaqil Jaamac Bade, iyo sidoo kale Caaqil Aadan Cismaan. Waxaanay si wada jiran baaq nabadeed ugu direen beelahaasi walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee Koonfurtaasi gobolka Sool, iyagoo sheegay in nabadu ay leedahay naasna nuugo, isla markaasina dagaal uu wiil ku dhinto balse aanu wiil ku dhalan. Waxaan leenahay beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray Koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Dhumay, dagaalkaasoo mar soo noqnoqday in badan, waxaanu leenahay dadku inuu ka waatoobo oo waxa weeye uu qaato nabadgelyada iyo waxa ay cid waliba hadday xukuumad tahay iyo haddii ay madax dhaqameed tahay iyo hadday waxgarad tahay intuba ay idiin soo jeedinayso war nabadgelyada ha la qaataanu leenahay. War hadday cidi dabada ka riixaysana kaas naar unbuu shaqaysanaya. Haddaan cidi ka riixaya idinka caawlihiinu aanu shaqaynayna ilaahay raxmad ay idinku soo dejiyo, aad nabadda ku garataan allah idinku soo dejiyo. Aweeye waa dad na sugaan inaan yaabtigii baa tihid alla ku beesha nuuse dhegyaa waxaad leelaynimayo ilaahiina intaad ka cabsataan xabadda iska dhiga. Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay oo baaqaasi nabadeed diray garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu ugu baaqay beelahaasi walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Koonfurta gobolka Sool inay ilaaliyaan xasiloonida ay nabadgelyadu leedahay. Waxaanu tilmaamay doorka ay xukuumadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ay ka qaadatay xasiloonida iyo sidoo kale in nabad waarta halkaasi laga dhaliyo, iyo doorka wasaaradda arrimaha guduhu iyona dhankeeda ay xilligani gucla orod ugu jirto sidii ay xasilooni mar kale halkaasi uga dhalin lahayd. Sheegaynaa walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan idin leenahay horumarka iyo iftiinka nolosha iyo aadamuhu furiyiisu waa nabadda. Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida muggale ee miisaanka leh ee ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo xilgudashada waajibaadka dastuuriga ah ay u guteen labada beelood ee walaalaha ah markay colaadu soo dhex gashay markii hore iyo markii dambeba, iyadana aad iyo aad baan ugu gabaadinayaa. Waxaa kaloo iyadana soo jeedinayaa inay qaataan go'aamadii u horreeyey ee ay soo saareen guddigii wafdiga ballaadhaha ee xukuumadda ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed
ugu dambeyntii kulanka shirkan jira ciid ayaa waxa soo afmeeray oo halkaas ka hadlay aqoonyahan Mubarak Cabdullahi iyo Sultan Abu Sufyan oo iyaguna halkaas fariin nabadgelyo uga diray beelahaasi walaalaha ay ku diriray koonfurta gobolka Sool waxaana ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada waxaan maxay heeday halkan baaq uga jeedinayna hadaan nahay madasha maamuus beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhixmartay gobolka Sool waxaan leenahay walaalayaal dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta dagaalka laga waantoobo maxay heeday cuqaasha iyo salaadiinta iyo dawladda iyo cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa oo idiin timaada hala la shaqeeyo nabadda hala qaato dagaalka laga waantoobo dad muslimiin oo istilayaa tihiin waxa ogaataan dhiigga daadanaya khatarta uu leeyahay nabigu wuxuu raaci salaatu wasalaam إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار فشو خوف اللب المسلم هديس كلهري مادان سيفه وديه بكود كالذي ليك وحد لب النار بي سواق سيكو قليا مركا أهل سهل الماء قرآن في الله وكل شيء قفك النف حق تركو دلائن مجتمع يدن دلي قفك النف بدباديانا وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشك عالمي جيل سومالي كيبل قدها عاصمة دي مقالة هرقيسة